يدا سمقة شم سمقة لمش ضاد كغطى سيف حبعين ضاد كغبا أيه قار اللي قش كيا ماشي قال لي فواح كليرة مرحوم كاس واحد دلي إذا سنة باكايا دلي دروالو أها أسكر ماهن مل بسنين قطع شقة كمالهن سب برير أو كتلاجرو أدلي واكاسا مرحوم كويا لا وعرفنا يا فيري نفتك بحس مرحوم رم ويت وركع حبداري حبدا قري قاري ويسارنا لبا ماشي كده عبوغا دعي دايتاي ماشي كده دعي ان عسكر قوبته كسوغنا قوبته جوجتا سخبسناي ان اساس اول اذا حبدا ان دعا كدب يدا سمقش مس مقل مس دودا كقبطا سي وخم بعين دودا كقبا هي غاري لغا شكي ماشي قال لي غاري لغا شكي كبعد جدك خيرا جدك مركو خيرا اني اي مرحوم كدمناي هل ميل كودا شقينينا انغو هل ميل كودا شقينينا agaar soo deeliri nikaana ii mid gaarigaan soo deeyo yiri nikaan ma garaneen aniga dhar carabiga wadaa ma soo deeyay ana saraakiisha ay maadaan sirgalkii xukumaa yiri gaarigaan soo daay gaariga waa soo daay anoo sideedii shaqadeed u sii wato aan nikaan oo orday ii mid qoray wato nikaan waxbad raacsanay ii mid markoo waxbad raacsaday waa soo jeestay aniga waa sii jeeday jidka ay xira xabado soo riday sirgalkaygo danki siyaasto ee askariga meesha kala shaqeynaya oo dhacay markaa arko naftada badbaadsan halka gacanta uga dhaawacay intaas ay u dhaceen kiis qorma weeyt warka xabadari xabada qoray gaariga uu saarnaa liba meesha kala abuuga dhacay daaytaaga meesha kala dhacay askar goobta ku sugnay goobta joogta isqabsanay saas awooda xabada inay dhacay ka dambeeyay saas awooda xabada u riday يدي المرحوم كليت المرحوم كم عداك رأ أنا جواب تحبذ واكرين حبذ يجينا كل عيني حبذ كله اللي كاسني ولا الكي واي أنا شو كورسان هاي واحد قال لنا جمد الحينين وحبوه أنا جمد أحد الحينين حبيب جواب هذا جوني لأن أنا كورسان يجي صاب حواي وحاس أسمع قبلنا بجد إذا سنة باكاي واكنا قريه قدون تاد قاري كلاس ودي قربا قاري شد كيسيو فري قريه كلاس وبحيا قريه ولس وبحيا محكوسة من دونا هل كاس دتك تاجن أو سيداس ubuhan oo saraakiil iyo askar oo saaxiibadiis ah ayuu rabaa inuu qorigaas u meesha kala baxay inuu ku laayo gaariga uu u doodayna waa kaasa la siiday baroba kusta wala aqoonsaday saraakiisha la hadasha askari wardiyaha aha waa kaasa wala siiday gaariga waa kana meesha maraayo laakiin asiga miirkiisa waa maqan yahay si amarkayga loo diidi kara ayuu miirkiisa ku maqan yahay qoriga ayuu gaariga kala soo degaya baroba kusta waa taasa wala siiday ma jirto uu ka baaqsan karo meeshan dil mal dhici kirin gaariga waa ka wad la siiday baroba kusta wadadu weli waa xiran tahay baroba kusta laftirkeeda maadaama gaarigan qarax looga shakiyay in way kala wareegto oo wadooyin kala martay ahayd sababtoo ah gaarigaana baaritaan ku socdaa jaa waa kana askariga qoriyo la soo degay gacan ku dhiiglaha toos wuxuu u aadaa marka nimanka booliska say aniga amarkay u diideen toos uu u aadaa fiiri halkaan markuu taagan yahay qoriga raacsanaa marka amaanka loo u furay u fiirso sanaa labaad waa kana wuxuu arkayaa jaa ninkii kor taagan oo qori ku haayo xabad waa la isku bilaabay markuu doomi fiirso dhag waa kaas waa la isku bilaabay waa ka waa la isku bilaabay meesha uu jidaa sida saxmada tahay saraakiishi askarti kulli wada asaga lay jaa waa ka marxuumka xabad waa ku taala dhulku yaala wax gargaar uma fidin dhaawaciisa la cararay maadaama gacanta dhaawac looga dhuftay xabad looga dhuftay halkaasoona gala waa ka halkaas difaac kaga jiro waa wax kaliira marxuumkaas waxaa dilay ee sana baakaay dilay darawalu aha askari ma aheen ma labisneen goobta shaqo kuma laheen si bareer oo ku tala galo u dilay waa kaasa marxuumku waa yaala waa rafanaya fiiri nafta ka baxaysa marxuumku balse ayadoo isgoyska xiran yahay ayaa eedeysanahan oo goobta aan ka tirsaneen wax shaqo aan ku laheen darawal aha dhar carabi ah wato wuxuu u yimid eedeysanaha labaad oo meeshaas waardiye ka ahaa wadadan ay u xirneyd wuxuu la hadlay inuu sii daayo gaari baroba kis ah inuu goobtaas ka sii daayo eedeysanaha labaad uu ka diiday bacdama amniga meeshaas uu ku qoran yahay shaqadiisana ahayd balse sidee liiga diidi karaa ayuu wuxuu u doontay qori AK-47 ah oo aan maanta maxkamadda hor keenay qoriga ayuu la soo degay wuxuu yimid goobtii askarta u xirneed askartii ayuu rasaas ku bilaabay halkaas waxaa ka cad inuu sameeyey duruufaha dambiga cuslay markaan u fiirino ishortaag shaqo qalqalgelin amni iyo hujuumid waardiye waa saddex qodob oo waaweyn oo mid walba culayskiis uu leeyahay
isurtaag shaqo shaqadii qaranka ee goobtaasi taagnid goobtaasi waa goob xiran isguys saxmadiisa ay badan tahay ahayd qalqal gelin amni ayuu ka sameeyay sababtoo ah rasaas uu ku furay askar meel taagnid oo rasaas ku furay askartaas markii laga gadaalisiyay xataa shacab Soomaaliyeed ay taagnaa bajaajyo tir badan meesha marayaan qalqal gelin amni uu sameeyay hujumid waardiyo askartii meesha taagnayd ee ilaalada ahayd ee baabuurkaas qaraxa looga shakiyay iyo isgoyska xataa amnigiisa ilaalinaysay ayuu hujum ku sameeyay intaasoo dhan waxa fuuqsanay laakiin dil bareera iyo dhaawac u geystay number 1 marka dambiyadiisa u kala waawayeen dil iyo dhaawac aween kuwaas ku soo eedeenay xafiis xeeralan ahaan fal dambiyeedka eedeysanahan uu geystay waa mid kaliira marqaatiyal cadcad ayaan maxkamadda hor keenay sidoo kalena muuqaal kamerada CCTV-ga ee duubtan maxkamadda hor keenay marxuumka goobtaasi lagu dilay waxaa la oran jiray Allah u naxariistay marxuum Fiin Cabdi Maxamed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah dalkan u soo baxay ciidanka u soo qortay inuu u horo naftiisa bulshada Soomaaliyeed ilaalinta amnigooda saddex saac oo habeenimo wuxuu taagnaa isgoyska Sinai oo dhaxanta ka dhacaysa ugta midan gudoomiye wuxuu u taagnaa inuu amniga soo amniga uu sugayay oo u taagnaa oo gaari qaraxa looga shakiyay ayuu dadweynaha ka celinayay si ay naftooda ugu bixin balse waxaa dhabarka ka toogtay eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Yaasir Cabdullaahi Xirsi Baakaay sababta uu u dilay lama yaqaano cadownimo u dilay marxuumka Allah u naxariistay shaqo qaran oo ku jiray waajibaad qaran oo gudanay bulshadiisa Soomaaliyeed ayuu u khidmeenay balse waxaa dhabarka ka toogtay eedeysanaha koowaad Baakaay mudan gudoomiye mudan gudoomiye Baakaay wuxuu sidoo kale dhaawacay oo isla goobtaas ku dhaawacay laba xidigle Cali Cabdullaahi Cumar Cali Dhoodaan oo taliye ka ahaa jagboontiga sababta uu dilay asaga xataa ma yaqaano sababta uu dhaawacay sarkaalka asaga xataa ma yaqaano oo ee daro u dhaawacay sidee amarkayga loo diidi karaa gaari aan dhahay hal soo daayo sidee loo celin karaa ayuu u dhaawacay sarkaalkaas marxuumkan uu dilay waa isla weyni meesha ugu darnayd xabadaas la rabay in cadawga Al-Shabaab uu kaga hortago argagixisada ah ayuu wuxuu ku dilay dhabarka uga toogtay saaxiibadiis ku safka ahaa mudan gudoomiye halkaas eedeysanaha wuxuu ku sameeyay ishortaag shaqo shaqada markii asaga xabada uu bilaabay kaamirada waa laga hor arkay oo maxkamaddu waa tusay shaqadii waa joogsatay gurmad ayaa la bilaabay marxuumka in la qaado asaga laftigiisa dhaawaciisa in lala cararo weli ciidanka asxaana u sameeyeen oo dhaawaciisa ayay la carareen mudane gudoomiye maxkamaddu waxaa nooga hor cadaatay eedeysanaha labaad oo u xirnaa dhaawaca eedeysanaha kuwaad maxkamadda horteed waxaa ka cadaatay in markii aan muuqaalka fiirsanay sidoo kalena marqaatiyaasha aan dhageysanay waxaa ka hor cadaatay in dembigan uusan waxba ka geysan dilnama geysan dhaawacna muusan geysan balse eedeysanaha kuwaad oo dil iyo dhaawac geysta ayuu xabad ku dhuftay xabadan ugama dhufan wadnaha madaxa ugama dhufan ee gacanta uga dhuftay maxkamadda ka hor cadaatay in fal dembiyeedka ugu daran ee dilka iyo dhaawaca ah uusan asaga geysan mas-uul uu ka yahay Yaasir Yaasir markii uu joogay baarista iyo xafiiska xeelanaanta markii la keenay wuxuu diidanaa inuu qirto fal dembiyeedkan dilka bareerka uu geystay wuxuu ka warwareegtay oo yiri xabada badanaa meesha ka dhacay xabadii ku dhacday marxuumkana ma aqaano balse marqaatiyaasha aan keenay iyo muuqaalka CCTV-daba si cad ayay u cadeynaysaa in eedeysan Yaasir uu dilkaasi bareer u geystay sidaa darteed mudan gudoomiye bacdama eedeysanahan uu sameeyay fal dambiyeedi aad u culus oo uu qalqal geliyay amnigii isgoyska Sinai oo saxmadiisa aan ognahay ee uu hujuumay askartii waardiyaha ka ahayd ama ilaalada ka ahayd jagboyntigaas ee amniga sugeysay uu hor istaagay shaqadii qaranka ee goobtaas ka socotay isla markaana uu geystay dil bareera iyo dhaawac waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ahna ciqaabta fal dambiyeedii uu geystay sidoo kale bacdama Cali Xasan Cali ay maxkamadda horteeda uga cadaan weysay fal dambiyeed uu isaga geystay waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa in ay go'aan ka gaarto kiiskiisa maxkamadda sharafta la waa maadsanta oo fal sameeya oo ku khasabtay baahi isdifaac naftiisa amba difaac qof kale xuquuqdiisa inay u bannaan tahay in oo wax kasta oo qofkaas uu ku joogsanayo horarka ah inuu ku joojinayo mudane gudoomiye muwakilkayga waxa waaye
وانين بدبادي نفوس بدن بدبادي جرائم سعتنا كبدبادي وحنا مذيع هاي إن لقوا أول مرة ما نأهن إن لقوا سائل ذا أفر بقولي أفرت إن لقوا سائل ذا ما أهن على وسائل ونفتيس وصعده حتى هدلك يسوع هو يدلك ره لكن مدلين قا أنت حبده وقول أفتي أسرع أكرهه وياه نكا هرك أو ويرك دت خل إنه لب جارسي فلدمبيت جارسي مدلين قدومي سداس درت سوى فخسر قلبك بقول لحدن استحاد يا بقول طبعاً وحو عدي سوى لحن وعدي فلدمبيت كم يشد عي وافير سنني وانول الشدي حبة حبة لا ورقني وحكو جرة هاي راتي مجرت ما يصير نفاقو بحدي دنا كنا وعمي لبات بدنا كدلت لبات ناس وين قف أيه لتا حقوق ناس وقف إنه فوش قف بين أدنى بحد قف تاس بين أدنى ما هدر ما ليقدر هدر ما وحال رأي قف أيه لتا مدن قدوم موكل كي وحوها بدبادي نف أيوه ما أهين نن أصيغ برير ما أهين طليها أنت يمد الشيء مرقاتيالك أنت لك هنا سوى فخسنا بقول سديتني أفر كل واحد عدين إن أوجدنا أي محلها عليه واجب أوجدنا ياسر أو أها نن ويرره در شعب وته أرهبه إن وضد هلاجه وأنا هلاجي من قدهم بي حفيز حيوانات ومهسيهن وحاسي عد أو واضح أي وعدين وحي ما شكر عي يسيء هايان يقف كيف الدمبيت كاس جست اسبيتالك العاصمة يا أسو كردية بجاليد وقبل كبنادر أديك بجات كابه أو كارر أي كهليان وأنا قيم من مس بقول كيف كنتن لما أنا دي جدي اسبيتالك هدي أد بجاليتهاي كفايدي سفر صدن قليلة وكسمي اسبيتالك العاصمة.